agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo agaasimaha waaxda xiriirka gobollada ayaa maanta kulan la qaatay hay'adda TAG Foundation oo ay maamusho Marwa Cashe Geelo Diiriye. Marwa Cashe Geelo Diiriye oo ah madaxa hay'adda TAG Foundation iyo ku-xigeenka TAG Faadumo Gaashaan ayaa ka warbixiyay TAG Foundation waxyaabaha ay bulshada u qabato. Waxaan ka shaqeynaa 10 magaalo oo deegaanka gobolka Mudug ah oo ah Gaalkacyo iyo Guldogob iyo wuxuu ahaayey Bur Saalax دار السلام بعد وين عقارا إيو بحوا هاي حرج هالة إيو مقالوين كمقالة قال كعيو طبعا كاس جود بانك شقينا دور برنامج أو أد مهم هبا لين هاي أو إسكو حرن أو أنتو بحوا قرشة هاي جودها وسي فاملي لورد سلها وحنا تابرنا عروض تيرير ودا دو تا تونسنا إلا أفر تونسنا برنامج وحنا كتب برنا سي عروض تيرير مستقبل في عنو سميت سنة هاي siday bulshada ugu xirnaan lahaayeen siday shaqooyinka muxuu ahaay ugu fogaan lahaayeen bulshada ugu wacyigelin lahaayeen ee waxaan barnaa iyagana hooyooyinka waxaan u sameynaa dhaqaale kabid marka hore barnaamij la yiraahdo barnaamijka hadbada la yiraahdo hal sanaan tababarnaa dhaqaalahooda ku tababarnaa siday koox u sameysan lahaayeen baan u tababarnaa siday u wada shaqeyn lahaayeen sidii ay u yeelan lahaayeen mustaqbal waara markay sanadkaas isbartaan oo dhaqaalahooda lagu tijaabiyo markaas waxaan siinaa lacag liyaada kabid dukaamaan u furnaa qolo walba waxa ay rabto sidoo kale waxyaabaha aan sameynaa waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada xafiiskan wuxuu furan yahay gobolka Mudug iyo meel kasta waxaa lagu sameeyaa waxa la wixii ku saabsan wacyigelin dialog dadku inay ka qayb qaataan bulshada oo dhan waxaan ka qayb qaadanaa mashaariicda gobolka ka socota oo iyaguna ah mashaariicda iyaguna ah maxaa iska xuqabsaha baan inaguna qayb ka qaadanaa xafiiska TAG Foundation waa xafiis community u leedahay farxad bay noo tahay inaan soo booqataan waan isla shaqeynaa wasaaradda iyo xafiiskeeda kulli wasaaraddana waxa weeyaan ma muuga oo mashaariic badan iyo barnaamijyo badan baa ka wada shaqeynaa oo uu ka mid yahay cluster GBV-ga oo ah barnaamij wacyigelin ama ka hortagista tacadiyada ka dhanka bulshada oo mar kastana dhaca bilana ah sanadlana ah sidoo kalena barnaamijyada ka baxa xafiiskan isagoo 5W matrix la dhahaa loo gudbiyaa wasaaradduna ay heshaa oo isna xogtiisa ma mooga deegaanada ka shaqeyna iyo shaqooyinku sida u socdaan iyo mashruucana waxay ka yihiin change to linked marka la way soo dhaweynaynaa sharaf ay noo tahay inaan ugu soo booqataan xafiiska sidoo kale agaasimaha waaxda xiriirka gobollada ee wasaaradda haweenka Puntland Ladan Cabdifaarax ayaa iyaduna kulankaasi ka hadashay runtii wasiirku wuxuu uga mahadcelinaynaa maanta xafiiska inagu soo dhaweysay TAG Foundation runtii waxay qabteen shaqo aad u qurux badan oo leh markii uu horeysay wacyigelinteeda oo leh oo haddana tababarkeeda leh oo haddana maalgelintii ay ku xigtay sidoo kale barnaamijyo wacyigelinta daryeelka caruurta iskuullada ka baxayay arrimaha tacdiyada wada shaqaynta aan ka wada shaqeyno ha noqdeen heer gobol iyo dhammaan agaasimayaasha ay shaqadan qoysayso sida GBV-ga iyo xiriirka gobollada runtii waxay noola shaqeeyaan shaqo wacan dee waxaana keenaya waa annaga dhan wasiirkii nagu soo tababartay nidaamka iyo inaanu wada shaqeynta dowladda iyo mid la wada shaqeeyo marka waxaan leeyahay mahadsantahay wasiirka iyo staafkeeda ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland Cabdiqaadir Yuusuf Daahir ayaa uga mahadceshay waxqabadkooda arrimaha bulshada waxaana hadalkiisii ka mid ahaa inaanu soo booqanno oo aanu nimaadna xarunta TAG Foundation si aanu u ogaano howlaha gudoomiyuhu uu wado isaga iyo howlwadeenadiisuba maadaama aanan kala dheerayn oo isku aragti iyo feker aanu nahay waajib ayay inagu noqotay inaan maanta booqasho aan ugu nimaadno sida wanaagsan noo soo dhaweysay gudoomiyuhu iyo howlwadeenadaba waa idinka mahadcelinaa gudoomiye waxaana noo muuqda oo indhahaygan ku aragnay oo aanu markhaanti ka nahay TAG Foundation inay hay-addaasu oo daryeelka caruurta haweenka iyo cid allaale iyo cidda taakulayn u baahan ama in la garab istaag u baahan inay u xilsaaran yihiin
isna garab taageen dadkeena kala duwan ee baahiyaha kala gaarka ah qaba. Waa markii ugu horreysay ee aan soo booqdo, farxad bayna ii tahay in aanu maanta joogno xarunta hay-adda TAG Foundation oo aashageela guddoomiyaha ka tahay iyo howlwadeenadooduba iyo dadaalka runtii aad u wanaagsan iyo mustaqbal aad u wanaagsan haddii Ilaahay idmo oo aan qabeyn la gaari doono ayaanu wakiin muuqda. Waana idinka mahadcelinaynaa afka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimiyaasha waaxaha shaqaalaha wasaaradda dhammaan. Anigoo magacooda ku hadlaya waxaan idinka mahadcelinaynaa howlaha aad ku taagan tihiin oo aad diyaarka u tihiin oo aad naftiina dul dhigteen. Waana idinka mahadcelinaynaa wixii labada wasaaradda iyo hay-adda shaqaana diyaar baan u nahay. Axmed Rashid Axmed, Puntland TV, Gaal Kayo. Ma ogtahay in internetka shirkadda Golis ay ku keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetku. Shirkadda Golis waxay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 81 oo hadda dalbo internetkaaga qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.